aan joogno waa garabcad. Wadadatan waxaa la bilaabay bishii labaad sanadkan 2020. Muddada ay hadda intii ka dhaxaysay waa laga shaqaynayay si isku tashi ah oo dadka deegaanka degan magaalooyinka hadda ku nool Culus iyo Doodhays iyo Garoowe iyo inta la midka ah dadkii deegaanka ahaa ama gobolkaba intii Ilaahay waafajiyey wadadan wixii wax laga qabtay waxaa baxshay inta hadda la qabtay dad muxsiniina oo khayr qabo oo aakharadooda ula baxay oo ajar Ilaahay inuu ka sii rajaynayo annaguna aad iyo aad u rajaynayna Ilaahay ajar inuu ka sii doono. Waa waddo ajarkeeduna waa weyn yahay. Wadadaas nooloho dhan baa maraya ka faa'iidaysanayo, gaal iyo muslimba waa la maraya. Waxaa laala wixii dan ka soo gashay dalka halkaa ayay marayaan. Meesha markii ajarka intaa la eeg waxa weeye way helayaan Ilaahay idankii dadkii ku baxshay. Kuwa dambe oo insha Allah la rajaynayo inay ku bixiyaan sidaas oo kale weeye. Hawshaas sidaas aan ku wadnay, waana ku sii wadnaa hadda insha Allahu tacaala. Bulshadana waxaan leenahay Ilaahay idankiisa haddee intii ka qayb qaadatay oo hore ajarkooda way qabaan, mid kalena waa u baahan yihiin. Maalkuna sadaqadu mana suqaamiso, way ziyaadisaa. Intay u dhimanayso tooganaysana waxaan leenahay insha Allah usoo dadajiya ambaasatorada. Waxaan leenahay wax badan bay qaban kartaa, baan isleenahay Ilaahay idankii oo qof sumcad ku weyn ku leh Soomaaliya oo dhan, Puntland, meel kasta, dibadda iyo dalkaba, go'aankeeduna uu noqon doono midka annagu aan horey u qaadanay oo kale, oo ah meeshaasoo aan markii hore ku bilownay faas iyo haddii laakiin birta dhagaxa lagu bixiyo aanu geedaha faas ku jiraynay, birta aanu dhagaxa ku bixinay halka aanu ka soo bilownay. Maantana inta qalabkii loo helay ee qayb ka mid ah saa lagu yeelay inay maaragtay arrintaas ay nagala qayb qaadan doonto Ilaahay idankii. Wadadan waxay u baahan tahay wax fara badan, shaqo badan bay u baahan tahay. Kilomitirka ay aadaysaa waa fog yahay, waa godob jiraan ilaa Garoowe, ilaa xeebaha Ocean. Gaadiid looga shaqeeyay u baahan tahay, dhaqaale la geliyay u baahan tahay, ilaa 8 gaari oo ilaa 7,000 ku kacaysay u baahan tahay. Marka ugu horeysa in gacanta lagu dhigo loo qabto, gaariga horeeyeen hadda waa soo degay Bismillaahi Kariim, si isku tashiga ahaa buu ku yimi. Kuwa kalena insha Allahu waa ku iman doonaan, saan rajaynayno Ilaahay idankiisa. Marka hawshaasi halkaas ay maraysaa, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in isku dayayagii guusha intaa laga ka dhalato, hankanaguna hadda uu meel sare marayo. Cid kastoo macno lahayd maanta ay dareemaysa waxa la qabtay, diyaarna u tahay wax laga qabto. Sidaas darteed ama shuruudda ayaan ku soo dhaweynayaa Ilaahay idankii, iyada ayaa ka hadli doonto. Haddana sadaqadii u horreysay ayay ku bilowday. Maanta ayaan taaganahay, waxaanu haynaa lacag $1,000 oo ay bixisay. Meesha aanu joognaa waa jidkii shaqadu ka socotay waayahanba ee isku xiray Garoowe godob jiraan. Meesha hadda aanu joognaa waa dalcadii garabcad ee u dhaxaysay magaalada Garoowe caasimadda iyo Culus. Shaqa ka socotay muddo sida arkaysaanin inta hadda aan soo marnay oo ah 28 kilomitir baa laga shaqeeyey, oo ah intii ugu darnayd dalcadaha u jeedaaniin iyo waxaas waa la isku burburiyey. Waa fayskii koowaad ee wadada, shaqadana waa sii socon doontaa. Wadadan waxaa la rajaynayaa inay gaadho godob jiraan kadibna ay xeebaha Indian Ocean-ka ugu gudubto sida qorshuhu yahay. Wadadaas background-keedu waa sida hadda shirkayagu maanta wuxuu daaran yahay, maadaama ambaasatoor Suure Abshir Muuse ahna musharax u taagan xilka xubinta baarlamaanka aan ku leenahay ee dowladda federaalka aqalka hoose. Baan halkan ku soo dhaweynay dariiqa uu Nabigu calayhi salaatu wasalaam iimaanka uu ku sheegay. Waxaa kaloo la doonayaa qof kasta oo muslimi inuu ka qayb qaato, oo Soomaaliya iyo muslimiin kaleba, inay dariiqa dheer iyo bad iyo isku xira Garoowe. Waxaa kaloo sida ambaasatoorada u sheegtay, ilmaha ama Garoowe ha jooga ama dabad ha jiro, wadadaani waa wadada badda loo maro wey. Baddana qof kasta oo xadaarad leh waa meesha uu danaynayo, waa meesha kalluunka laga soo qaato, waa meesha aragosta lagala yimaado, waa meesha dalxiiska iyo ku noolaanshaha wada fiican loo tago. Wadadaani waxay isku xiraysaa magaalada Garoowe iyo badda madow ee waxa way ka shisay godob jiraan ee ku dhow ilaa degmada godob jiraan. Waxay maraysaa tuulooyin waaweyn oo qaarkood sima ay gaareen, sida hadda meesha la yiraahdo Doodhays bay soo salaxlay bay soo maraysaa. Doodhays bay madhaa oo tuulo ah, waxay madhaa oo Culus, waxay maraysaa Yoombays, waxay maraysaa Xasbahalle, waxay maraysaa meesha leh Suubaan, waxay maraysaa Godbo la isku tumay, waxay ku dhacaysaa godob jiraan oo degmadiiya iyo tuulooyin kale iyaga badda u dhaxeeya. Intaas wadada isku xiraysa waad garan kadhaan bulshadu say ugu baahan tahay cid walba markaa kaga qayb qaadato. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ducaan ku soo gabagabeynaya waxaan leeyahay, Ilaahay ha inoo fudeeyo. Cid kasta oo ku fakaraysana waxay ku bixinaysaa Allah u fudeeyo. Waa sharaf weyn noo ah in ayna soo booqata maantay oo safar ay noogu timaado ambaasatoor Sureer oo
aan isleenahay shaqadii muddada socotay oo wadadan ka socotay isku xireysa Garoowe iyo Godob Shiiraan runtii ambassadorka waxaan ku tuhmeynaa in shaqada aan wadnay ay wax badan ka tari doonto haday noqoto u qareemida wadadan maanta oo isku yimaadeen gudigii dhisayay iyo abashator Suraal Abshir Muuse oo soo booqoon dhabanteen ugu soo booqtay oo isku oo ku bilaabtay isku tashi taas oo isku xidha caasimada iyo degmada Godob ilaa iyo magaalo xeebeedka garaacad oo ay ka socoto wadadan ka socoto tikada cusub rabaan isku xidho cid alaali cidii ka qayb qaadatay oo masuulinta ay xoolahooda la baxay waxaan Ilaahay uga rajaynayaa inuu Ilaahay meel khayr u galiyo waa wada ilmihiina ilmihiisa u ayaaniin qof kasta oo wax ka geysta haday maskax tahay haday maal tahay iyo haday tala tahayna galeysa u galeysa taariikhda haday tahay adduun iyo aakhira labada nicaam ay tahay cid alaali cid kasta waa lagu soo dhaweynayaa cid ay ka xiran tahay ma jidho hadalka sii badin mayo waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan halkan idinku imid maanta oo ah wadadii loo dhisayay Garoowe ilaa Godob Shiiraan taasoo sida gudoomiyaha u sheegay ay ku dhismaysa oo ilaa hadda lagu dhisay isku tashi dadka deegaanka aad iyo aad baan ammaan iyo bogaadin baan u soo jeedinayaa shacabiga halkan degan waxaan kaloo jirta waxaad qabateen wixii dawladu qaban jirtay aad iyo aad baan taasna u bogaadinayaa waxaa jirta inaan dadku ogeyn hawshaan ballaaran oo muhiimka ah oo aad wadanka u haysaan inaan dadka wali ka warqabin waxaan marka aanagu tabaracaadka ka sakow waxaan ballan qaadayaa inaan baahino arintan si looga qayb qaato wadadan haldhabarka ah oo maanta ilaa yowmiddiin socon doonta qofkii wax ku darsanaya qofkii taageeraya qofkii wax qalab keenaya waxaan ugu baaqayaa inay keenaan waxaan khaasan u baaqayaa dadka jaaliyada dibadda jirta oo reer Puntland iyo intii kale oo muslim ah oo danaynaysa wadanku inuu hal mid yahay waxa weeye arintan waa arin laf dhabar ah waa arin ayn caruurtiina u ayn doonto dadka dibadda jira caruurtiina markaad keentaan Puntland waa jidkay mari lahaayeen waa meeshay u kala gooshi lahaayeen walaalayaal waxaa la idinka rabaa tabaracaad inaad u soo istaagtaan maanta jidkan waxaan rabaa halkan inaan u baaqo dadka Garoow reer Garoow ganacsatada sidaan horeba u iri iyo dadka dhaqaalaha haysta waxaan kaloo casumayaa madaxweynaha Puntland waxaan kaloo casumayaa halkan ku casumayaa gudoomiyaha baarlamaanka